saakay oo maalinta 17 May salaada 2 rakcood salaada ciida lagu dukaday magaalooyinka kala ah Cape Town iyo Johannesburg. ayuha alikhwa waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin ilaahay iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala ay weyneeyeen. waxaa loo baahan yahay sidaa darteed inaynu inaguna weyneyno. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walitukmilu lciddata walitukabbiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. yacni nicmadii iyo fadligii iyo dheeraadkii iyo khayrkii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasoo siiyey ee fii suurati baqara ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay yihiin yacni ayaama macduudaat ayaa inoo ka waxaan salaada kadib 2 rakaac kadib baan makrofonka la dhex maray dadweynaha si ay farxadooda ula qaybsadaan eheladooda iyo asxaabtooda. Waa magaalada Cape Town Bilbil. waxaan si gaara ciidda islaamka ula wadaagayaa iyo farxadda ummadda soomaaliyeed, gaar ahaan familkayga, hooyaday, aabahay, walaaladay iyo si guud dhammaan ummadda soomaaliyeed. ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda soomaaliyeed. waxaan leeyahay sanad wanaagsan, ciid wanaagsan meel walbood joogtiin. khaasatan waxaan maanta meeshaan inaan uga ciidda ugu hambalyeeyo waxaan rabaa dhammaan ciyaalkayga oo kale jooga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhammaan waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa khaasatan xaaskayga oo aad u jecelahay Shariifa Abukar ayaan meeshaan uga taaniyadinaa ciidda wanaagsan, iyo gabdhahayga iyo dhammaan iyo ciyaalkayga dhammaan oo meel walba ay joogaan, iyo dhammaan walaalahay. ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastay joogto. kullu caam wa antum bilkhayr. ciidan ciideeda samaysiyaad allah nuu gaarsiiyo. waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto. xasan absuge, Cape Town, South Africa.